kulamadani ay maanta yeesheen salaadiintii waxgaradkii la socday wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo odayaasha guurtida ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii ay wada shaqayn u dhexmari lahayd maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxaa looga hadlayay intuu kulanka socday sidii ay wada shaqayn dhab ah u yeelan lahaayeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda maamulka koonfur galbeed iyo maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale kulamadaasi barbar socday kulamo ay yeelanayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna oga wada hadlayeen kulamadaasi sidii laysaga kaashan lahaa dib u xareynta deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Kulamadaasi kadib, wafdiga ayaa waxa ay booqasho ku tageen tekada Kismaayo, iyagoona soo indhiindheeyey qaybaha ay ka kooban tahay tekada magaalada Kismaayo. Booqashada iyo kulamadaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay kulamadaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere. Booqasho rasmi ah oo martiqaad aan u fidinay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ku yimid magaalo madaxda ku meelgaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo, kadib markii oo booqasho rasmi ah ku yimid, taasoo ka dambeysay martiqaad uu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Booqashada madaxweynaha koonfur galbeed imaatinkiisa arrintaas ayaa sabab u ahayd arrimaha laga wada hadlay oo labada dowlad goboleed ay ka wada hadleen. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga in laysa kaashado, dib u heshiisiinta xiriirka ganacsiga, in suhdamaha horay u calaamaysnaa ammaankooda la sugo, in isdhexgalka bulshada la xoojiyo, in la horumariyo lana hirgeliyo federalismka oo waddanka Soomaaliya maanta ku socdo. Labada madaxweyne waxay saaka kormeer wadajir ah ku tageen dekedda caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxayna soo indhiindheeyeen habkii u socdaan howlaha dekedda, kadibna soo laabteen sharmaarka Deeq Cabdi TV-ga caalamiga Universal magaalada Kismaayo.